wafdigan uu hogaminayay suldaan siciid suldaan cabdisalaan suldaan maxamuud cali shire ayaa waxa ay maanta deegaanka midi galee booqasho tacsi ah. Waxa ay ugu tageen eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday allahaw naxariistay garaad cabdulaahi cali ciid oo shalay ku geeriyooday dalka turkiga. Waxaana suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayay ay kulan la qaateen qoyska uu ka baxay allahaw naxariistay garaad cabdulaahi cali ciid. Suldaan siciid suldaan cabdisalaan suldaan maxamuud cali shire iyo wafdiga uu hogaaminayay oo isugu jiray nabadoonno iyo guurti ayaa waxay alla uga baryeen inuu jannatu fardowso ka waraabiyo garaadka geeriyooday iyo garaadka walaalkiis maxamuud cali ciid oo isna dalka maraykanka ku geeriyooday dabayaaqadii asbuucaanka soo gudubnay. Midigale waxaan u sidnaa tacsi annagoo ka soconaa gobolkii degmada baran ama gobolka baran sanaag, tacsidaasoo ah tacsidii uu shalay ku geeriyooday garaad cabdulaahi cali ciid dalka turkiga iyo walaalkii oo ka horreeyey oo wax badan aanay kala horrayn. Labadaba halka waxaan ugu nimay inaanu ehelka iyo qaraabada iyo dadka iyo magaaladaba aanu ka soo tacsideyno tacsidaas soo gaarsiino geerida leh. Waxay ahaayeen laba nin oo waaweyn oo ummadda soomaaliyeedna ku weyn, magaca guud oo hartina ku weyn, magaca daaroodna ku weyn, niman la yaqaano taariikhdaba ahaayeen. Ha ku sii kala dambeeyeen waddanka oo garaadku ha ku sii dambeeyo ha joogo. Maxamuud laftigiisu wuxuu ahaa raggii soomaaliyeed ee ugu sarreeyey dowladdii Soomaaliya markii waqtiyadii burburkaana Mareykan iyo dhulka galay. Laakiin garaadku isagu markii dagaalada sokeeyey iyo burburku dhaceen wuxuu soo galay dalka. Taariikhu bay ku lahaayeen nimankaasi niman ehela oo walaala ah oo ummadda ehelka aanu maanta uga tacsideynayno. Shalay waan tacsideynay, baran baanu ka tacsideynay, laakiin maanta waxaanu garanay inaanu nimaadno gurigii ay qaraabaha iyo gogoshu tiilay. Tacsi ballaaran baanu soo jeedinaynaa aniyo odayaashii la socda anoo magacooda ku hadlaya gobolka Sanaag iyo degmadii aanu ka nimiba. Waxaan idinka sitnaa tacsi, ilaahay ha u naxariisto labada marxuun. Garaadka dambeeyey ilaahay waxaanu uga rajeynaynaa jannadii iyo in su-aasha ilaahay u fududeeyo, isagana waa rajeynaynaa kolba in aaskiisii inoo yimaado. Sii baa noogu wada qayb gelaynaa taya leh oo u soo dhoweynaynaa, isagana ummadii iyo qaraabadii iyo ehelyadaba ilaahay samareeyey imaan haga siiyo, isagana allah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa suldaanku sheegay iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaanu idinku nimi tacsi inaanu xanuunka geerideeda la qaybsanno, in la sabro weeye. Wixii ilaahay keenay dee waa ku waa ugu mahadnaqaynaa, iyadoo lagu soo sheegay macuuradkaaga ahaado ama aabbaha ahaado, baa salaada alxamdulilahi rabbil caalamiin ku gelaysaa. Marka waa qorshe rabbi keenay weeye, waana ku qanacsanahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dadkeen ehelkii iyo akhyaarta iyo intaba falaqrab garaadka iyo oday kaleba waxay ahaayeen odayaal Soomaaliyeed. Si suldaankuma sheegay, ma ahayn dad beel ah ama qabiil gaar ah, laakiinse inaanu nimaadno oo suldaanku nagu horkacayay meeshii gogoshu taalay iyo beeshii khaasatan ee ka dhasheen inaan u nimaadno uga tacsiyeenno oo tacsida iyo geerida la dareenno, waan idinku nimi. Idinkana waxaan idin leenahay ilaahay samariyo imaan idinka siiyo, isagana intii labadoodana waxaan leenahay ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo, ilaahayna dambi dhaaf ha siiyo. In ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariis siiyo labadii marxuum oo kala horreeyey. Sidaa la tilmaamay, garaadku wuxuu ahaa nin dadka la nool la jooga, oday u ah lagu soo wada hirto ummadda, wuxuu wada ahaa dee ummaddu ay tabayso meeshii uu kaga jiray. marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa qofka bini aadamka ahi ma akhdaala oo bini aadamku waa dee gef badan yahay, dembigiisii wixii uu dembi lahaana ilaahay inuu ka dhaafo. odayaasha qoyska uu ka geeriyooday allahaw naxariistay garaad cabdulaahi cali ciid ayaa uga mahad celiyey suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayay booqashada tacsida ayay ugu yimaadeen ehelada uu ka geeriyooday allahaw naxariistay garaad cabdulaahi cali ciid iyo walaalkiis maxamuud cali ciid oo isna ku geeriyooday dalka maraykanka. halkan ku soo dhoweynaa kuna kana salaabeynaa suldaanka guud ee beelaha harti iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo oo isugu jira nabadoonnada, madaxda jaamacadaha guurtida maxay ahayd ay kala gedisan bacda salaan. Marka hore waa idinka gudoonay tacsida aad keenteen, tacsiduna waa mid inoo wada dhaxaysa, midaan anagu gaar u leenahay ma ahayn. wafdiga ballaaran ee suldaan siciid suldaan cabdisalaan hogaaminayo ee maanta noogu yimid beesha midigale tacsidii garaad cabdulaahi cali ciid iyo maxamuud cali ciid,
oo labadaba deegaanka u dhasheen haday tahay baran iyo haddii ay tahay mid gale labadaba. Tacsiyada aad noogu timaadeen oo aad noogu soo booqateen oo ka horeysa weliba aaskii oo waqti ka horeeya aad noogu timaadeen, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baana suldaanka guud ee beeraha hantii Suldaan Siciid Cabdisalaam iyo wufuudda hogaaminayo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tacsida ay noogu yimaadeen waa isku leenahay, dad ehelabaan nahay. Allahu naxariistay garad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa la rajaynayaa in berri lagu aaso. Allahu naxariistay garad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa la rajaynayaa in berri aas qaran loogu sameeyo degmada Baran kadib marka meydkiisa laga soo dejiyo gegida ay diyaaradu ka haadaan ee degmada Baran. Xasan Ismaaciil Aadan Xasan, dhegeystayaal TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.